قدوميها قلها قورتا سومالان سليبان محمود وصفر وقو مغنى دلك دبديس ايا كور بحيي وشيدك سفر كيسو ودارنا حالة دابارين دي دلك كتاقن يولي بالبضة بيلو دي كودق عالمي ديقانا دا قبل كسولو على دودو صونو نغطي سليبان محمود ادون قدوميها اقل كقولها قورتا وشرج رادكو قبتي ساكا حفيس كيسا وحاو باغ نبادادو داري labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Sool waxaana uu soo jeediyay inuu u qabsoomaan ergooyinka loo diray awar dalko dhan amibta ka maanta ka hormaanaan arag waxaan baahdi jiray dad ka reebi jirtay ilaahu naga jibi ilaahu naga booji qorooyi kan istilaya tii wax kale inu odhan karaa ma jirtee ilaahay soo hadeey anagu ducaynay ducaynay malaa qoladiina dhalinyarada baa hadhado ti ilaahay buu dhegaysta anaguda ducayn iyagana waxaanu leenahay waryaar culkaa la joojo culkaa la joojo nin ninkii dhintaa labadiina qolob waa ka dhinto qaranku ka dhinto colaada hal la joojiyo hal la nabdo abaar iyo colaadii wax iskalaba ma waynu isnabi jirray berigii horo marka barwaaqadaynu kibri jiray oo isku durdurin jiray waa maxay tan colaadii iyo abaartaas leegateen aryaada hal la joojiyo kow maxaad kaleeyseerbararka dee waxaa wadaa soo kuwan xoolo istaagay xoolaha yar iyo wixii dibadda laynooga soo diro malaha hadda waxaaba badan inta dadkeennu inoogu deeqo alla ha dhowro abaartina dee ilaahay naga jibiyo saciid bararka doolar weeye doolarkuna dibadda iyo xoolaha yar buu aha dee ducaysa mooye haddii abaar jabto doolarkuna waa kordhaya marka halkaa waxay la tahay aan gurmano uuna qofba qofku ka jilicsan yahay reerba reerku ka jilicsan yahay ha caawiyo baasha qabyaaladana ha layska daayo baashii afkay ku badatay wax ka xishoonayaa ma jiraa niman jaaliyada oo aan ku soo maray dubay iyo abudabay oo reer walba leh dhinaca kale guddoomiyaha golaha guurta somalilan saleebaan maxamuud aadan ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in guddidii abaaruhu ku fashilmeen xilkii loo dhiibay waxaana uu ka hadlay xaaladda deg dega ee xildhibaanada baarlamaanka somalilan dalbadeen in lagu soo rogo dalka guddidaa la xisaabtamaynde nimankii yar oo ugu gacanta adkaa ee dembiga iska dhowri jiraana ugu badan mashaayikhdiibaa ugu badan aarhiifka ka daayo wixii gaabi horta wax ku leexan maaya wixii gaabisana deendudaana waryaare socod kordhiya socodka iyo dhaqdhaqaaqa kordhiya mooyii anugu nimankaasu nima wax ku leexanayaan eelama eka madaxweyne ku-xigeenkuna soo guddoomiyaba uma ahayn wasiiradii baa ku jira maaliyadda iyoayaa ku jira iyo arrimaha gudaasa uma waxay la tahay dee ceelna uma qalno ciidanna uma maqle xaaladda deg dega abaartu u dhaqdhaqaaq bay leedahay dee ka fadhiisan male sidoo kale saleebaan maxamuud aadan waxa uu ka hadlay dowladda soomaaliya oo shaacisay in mooshin lagu laalayo heshiiskaay somalilan la soo gashay dalka imaaraadka ee saliga milatari lagaga siinaya magaalada berbera waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlayay una jawaabayay dowladda soomaaliya uu yidhi wuxuu diidan yahay berigii hore dhaloq buu odhan jiray dhaloq bay ku dhejiyeen waa iska hadaltin yidhi hay ka qaban karaan ma iyagaa le somalilan baa la dee somalilandna way isku raacsan tahay waxay inoo diidayaan intaa yar ee adduunku inoo soo jeesanayo baa laynaga hortaagay aana dhegaysanina kuwa maxamed aadan ismaaciil maxamed shiglan shabakadda caalamigii harwanaag magaalada hargeysa